kulankan ay isugu yimaadeen golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen dagaalada ka dhacaya dagaalada u dhaxaysa maamulada Galmudug iyo Puntland waxayna eedeymo kulan u jeediyeen madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan colaadda halkaas ka socota waxayna ugu baaqeen inay joojiyaan dagaaladaasi oo ku saabsan Galmudug iyo Puntland mid wuxuu yahay maamulada Galmudug iyo Puntland من الشعب كرر قال كعيو وحان ليه هاي هو قام ماذا لبدا مامول عقلقة يا علمقة هذا ما دكو هو قام إنسان ما هينين النقضه مد دادك اسكو بابئية إنو النقضه اللي فبي مد هرمر يا برواقو يا ولالتنمو يا اسجعيل كبيرا دادك هو صوماليات adoo diintii furqaan ilaah kuugu deeqay oo daliiliyay oo yaqaan maxaad u dayaysantoo iblis ku duufsada walaal gaalka ayo bal eregan ka fikira adoo diintii furqaan ilaah kuugu deeqay oo daliiliyay oo yaqaan maxaad u dayawday oo iblis ku duufsada hel gaalka ayo danahooda iyo caafimaadkooda iyo diintooda iyo qalbigoodu waa inuu midowba oo sharaf kooda iyo dadnimadooda iyo ay ka fakaraan allihiin haddow alla yahay ood ummadda nabiga tihiin ood islaam tihiin nimankan khaas ahaan labada nin cabdiweli gaas iyo cabdikariin guuleed waxaan idan ka codsanaynaa shacabka soomaaliyeed inaad dhibaatada ka deysaan waxaan idan ka codsanaynaa inaad shacabka soomaaliyeed dhibaatada ka deysaan waxaan idan ka codsanaynaa inaad amni u horkacdaan waxaan idan ka codsanaynaa inaad guryahooda ku soo celisaan waxaan idan ka codsanaynaa inaad idinku u gurmitaan dadka aad qaxaysan oo dhibaataysan adduunka ha u yaboonine dadka u gurmada baaqan ay jeediyeen golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ku soo aaday xilli dagaal kulul oo u dhaxay maamulada Galmudug iyo Puntland iyadoona halkaas ay la sheegeen inay ku soo laabteen dagaaladaasi Maxamed Noor Xasan Iftiinshe TV-ga caalamiga Star magaalada Muqdisho